dowladda soomaaliya ayaa culays ku saartay shirkadaha diyaaradaha ee soomaalida ee qaada xujaajta inay lacag ku soo shubaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya. Dowladda soomaaliya ayaa samaysay xafiis lagu magacaabay arrimaha xajka oo ay sheegtay inuu matalayo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya, kaasi oo diyaariyey heshiisyo loogu talagalay inay wada saxeexaan dowladda soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha ee soomaalida. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadaha diyuuraduhu ay dowladda soomaaliya ku shubaan lacagta xajka ee xaaji kasta oo dhan $3,300. Lacagtaas ayaa laga walaacsan yahay inay ku dhacdo gacmo kale, maadaama oo aanay dowladda soomaaliya lahayn nidaam xisaabeed oo aamina. Xujaajta sanadkan soomaalida ah ayaa tiradooda lagu qiyaasay 9,300 oo xaaji. Qiyaastii ilaa 3,000 oo xaaji ayaa ka soo jeeda Soomaaliland, waxaana dowladda soomaaliya doonaysaa in lacagta xujaajta reer Soomaaliland ay ka mid noqoto lacagaha ay doonayso in shirkaduhu ay ugu shubaan gacantooda. Soomaaliland ayaa u muuqata inaanay ka war haynin culayska ay dowladda soomaaliya ku hayso shirkadaha diyaaradaha iyo sida ay doonayso in gacanteeda loo geliyo lacagta dadka xujaajta ah ee ka soo jeeda Soomaaliland. Qorshahan ayaa ah mid cusub oo ay dowladda soomaaliya sanadkan soo saartay, waxaanay doonaysaa inay kula wareegto arrimaha maamulista xajka iyo xujaajta. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badacas 24, magaalada Hargeysa.